كبحتان كي أحمد مدوب شركة مدرشة وهذا تشي قرن يسيد أكله إنك اسمه يو كذب مدحونا حسن شق محمود يسيد أكله رئيس الوزراء حمزة أي أي جو دلالكوا أدنسي جو ذلك هو أدن لها إن أحمد مدوب مركز اللي جسوا اليوم مجاردة مقدشة هي شركة مدرشة وهذا تشي قرن weerar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in xamsa iyo sidoo kale xasan sheekh iyagu ay wadaan dadaalkii ugu dambeeyey iyo sida lagu qancin lahaa axmed maxamed islaam madoobe madaxweynaha maamulka jubbaland madoobe ayaa waxa uu diidan yahay aragtida ah in doorasho qofkii la caado bedelkeeda waxa uu rabaa ama uu qorsheynayaa in doorasho isaga uu u madax banaan yahay oo dowladda banaanka ay katahay uu qabsado madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan laftagareen oo isagu laftarkiisa muddo carog ku maqnaa ayaa waxaa wararku sheegayaan in markaan uu diyaar u yahay sidii uu isugu soo dhoweyn lahaa madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale saciid cabdulaahi deni madaxweynaha maamulka puntland tallaabadan ayaa u muuqanaysa haddii uu qaado madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya in arintu ay sii hagaagsanaato ama shirka wadatashiga mar kale laysugu yimaado dani oo la og yahay in doorashadii xasan sheekh kadib ay kala fogaadeen markii uu filayay in ra-iisul wasaare isagu uu beeshiisa u helo badelkeedana xasan sheekh uu ku abaalmariyey xamsa oo isagu xisbi ahaan ay meel ka soo wada jeedaan bedelkeedana uu doonayay xasan sheekh in axmed madoobe uu ku soo dhawaysto oo siciid dani uu bannaanka geeyo dani ayaa waxaa la xusuustaa doorashadii uu kusoo baxay xasan sheekh in kaalin mugla uu ka qaatay balse sidii la rabay ama wixii uu qorsheynayey dani ma aysan dhicin oo xasan sheekh dhinac kale ayuu ka aaday axmed maxamed islaam oo isku haleynayana maanta xasan sheekh meel cidlaa ayuu kaga tegay ama waddada bartamaheeda marka la ego puntland dhinaceeda waxa ay soo dhoweysay diidmada madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam madoobe iyo inuu shirka ka baxo wasiirkeeda warfaafinta oo hadlay waxa uu sheegay in tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka ee jubbaland inay tahay middii ugu saxsaneed ee uu qaato hadda xasan sheikh buntlandna gacanta kuma hayo jubbalandna ma ha wayo balse waxa uu wadaa dadaallo xoogan iyo sidii guud ahaanba arinta xal looga gaari lahaa buntland oo xasan sheikh markii hore uu iska indhatirayay ayaa waxa uu bilaabay markaan in waanwaan iyo wadahadal uu la galo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ee ku matala puntland dowladda dhexe ee soomaaliya ayuu kulan la qaatay sida la xaqiijiyey ujeedkana waxauu ahaa siiidi dani iyo xasan sheekh meel la isugu keeni lahaa oo ay kaga wada hadli lahaayeen arinta jirta tallaabada xasan sheekh iyo xamse ee wadaan oo lagu kabayo dadaalada madaxweynaha maamulka koonfurgalbeed soomaaliya suuragal ma ka dhigi kartaa in siciid cabdulaahi deni madaxweynaha maamulka buntland uu heshiis la galo dowladda dhexe ee soomaaliya oo la og yahay ku dhawaad labadii sano ee u dambaysay in cilaaqaadkooda uu xumaa aragtidaada barta hoose inuugu reeb wregolajaanqdunida casriga oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeedkaaaga maaliyadeed hada alaoo oo xawaarihiisu yahay labaatan migabit sbersecond ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah